wafdigii madasha xisbiyada qaran oo muddo xayirnaa ayaa hadda ka duulaya garoonka aadan cadde. Halkan waa qool media tv. Wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaashii hore ee dalka xasan sheekh maxamuud iyo shariif sheekh axmed ayaa hadda ka duulaya garoonka aadan cadde ee magaalada muqdisho, waxayna ku wajahan yihiin magaalada beledweyne ee gobolka hiiraan. Wafdigan ayaa muddo ku xayirnaa garoonka aadan cadde kadib markii laga hor istaagay in ay ka duulaan. Ma cadda sababta loo xayiray wafdiga oo ka socday madasha xisbiyada qaran ee dhowaan looga dhawaaqay magaalada muqdisho, waxayna gargaar u wadeen magaalada beledweyne. Wafdi kale uu hogaaminayay ra-iisul wasaare khayre ayaa lagu waday in isla saaka ay gaaraan magaalada beledweyne, balse waxaa la sheegay in uu baaqday wafdiga ra-iisul wasaaraha oo ay qayb ka ahaayeen mas-uuliyiin oo ku jira madaxweyne waare. Dhanka kale, diyaarado gargaar oo sida dadka ay saameeyeen fatahaada webiga Shabeelle ee magaalada beledweyne ayaa lagu wadaa in ay ka ambabaxeen garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee magaalada muqdisho. Wafdiga qaran ee gurmadka fatahaadaha ayaa ku howlan muddooyinkan sidii gargaar dhammaystiran loo gaarsiin lahaa shacabka ay saameeyeen fatahaadaha iyo roobabka. Shalay ayay ahayd markii diyaarado sida gurmad isugu jira daawooyin iyo raashin la gaarsiiyey degmada Bardaale oo ka tirsan ee gobolka Bay, sidoo kale magaalada beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa horey loo gaarsiiyey gargaar kala duwan oo ka yimid gudaha Soomaaliya iyo wadamada aanu saaxiibadanahay. Dhankan kale, xubin ka mid ah xisbiyada qaran ee dhowaan magaalada Muqdisho loogu dhawaaqay xildhibaan Axmed Macalin Fiqi ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay in saaka haka la geliyo socdaalka madaxda ee madasha xisbiyada qaran ay ku tagi lahaayeen magaalada beledweyne. Ma fududahay in Trump xilka laga qaado? Indhowaareba dalka Mareykanka waxaa ka socday dadaallo inta badan ay wadaan xubnaha xisbiga dimuqraadiga oo lagu doonayo in xilka looga xayuubiyo madaxweyne Trump ee 13-ka bishan ayaa la filayaa in uu bilowdo dhageysiga dacwadda la doonayo in si rasmi ah xilka qaadis loogu sameeyo madaxweyne Trump, balse marka laga hadlayo xaaladaha dhabta ah ma ahan mid sahlan. Suurtagalna ma ahan in maalin kasta aad aragto madaxweyne Mareykanka oo halis ugu jira in aqalka Kongreska uu xilka ka xayuubiyo. Xilka qaadistan ayaa ah nooc dacwada oo horseedi karaysa in aqalka Kongreska ee Mareykanka uu xilka ka qaado madaxweyne xil hayo. Dadka qaar ayaa u malaynaya in dacwadaasi xilka qaadista ahi ay ka dhigan tahay in isla markiiba Trump uu xilka sidaa ku waayo, balse xaqiiqda ayaa ah in ay tahay bilowga hannaan laba qaybood ka kooban oo ay tahay in ay qaadaan xubnaha labada aqal ee baarlamaanka dalkaasi. Ugu horreyn, xildhibaanada aqalka wakiilada ayaa eegaya cadeymaha ka dhanka ah ee madaxweynaha, kadibna waxay go'aan ka gaarayaan in la sii wado dacwadda madaxweynaha ama ay markiiba soo jeediyaan in la marsiiyo sharciga xilka qaadista, balse aqalka sare ee baarlamaanka ayay tahay mas-uuliyaddiisu in uu dacwadaasi qaado haddii wax dambi ah lagu helo madaxweynaha. Isla markiiba waxaa laga xayuubinayaa xilka, waxaana madaxweynaha loo magacaabayaa ku-xigeenkiisa. Andrew Johnson 1968 iyo Bill Clinton 1998 ayaa labaduba lagu soo oogay dacwad xilka qaadis ah, balse labaduba aqalka sare ee baarlamaanka Mareykanka ayaa badbaadiyay. Sanadku markuu ahaa 1974 ayaa madaxweyne Richard waxaa lagu helay dambi ah inuu basaasay musharaxiintii la tartamayay, waxaana soo baxday fadeexadii la magacbaxday Watergate oo Soomaalidu inta badan ay adeegsato, balse markiiba xilka ayuu ka tegay waayo waxa uu ogaa in aqalka wakiilada uu dacwad ku soo oogi doono kadibna aqalka sare uu xilka ka qaadis ku samayn doono. Halkaad nagala socoteen waa Qool Media TV. Si aynu ku dhaafin xogaha muhiimka aynu soo gelinno, wehelka dhigo Qool Media TV.